gabadhan waxa lagu sameeyay nolosheeda inta ka dhiman bay ka qoomeyn doontaa. Walaal inaan kugu xumeeyo ma rabi, laakiin adigu dookayga ma tahid, anigana waalid gacan adag baa iga dambeeya. Oo tiktokga iyo markii aan arko waxaad soo dhigaysid xoogaha dhinaca waalidka waa ka adkaanaysa, ma fahanta? Gabadhan waxay imaatay brogaraam ahaa calafdoon, waxaan raadinaysay inay hesho wiil Soomaaliyeed oo geyankeeda oo kaleeta isla markaan ay calmato. Wiil ayaa micnaha lifeka la soo galay, wuxuu baaray muuqaalada isla markaana ay social media kusoo gudbisay, gaar ahaan aalad tiktok ah. Wuxuu arkay muuqaalo ay qaawan tahay, muuqaalaha runtii anshaxa Soomaaliyeed u wanaagsanee, wuxuuna micnaha siiyey jawaabtii aad arkayseen. Runtii anigu shaqsi ahaanteyda, anigoo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, jawaabta wiilka uu bixiyey waa midii anigu aan bixin lahaa. Waa jawaab aan ku qanco haddii aan si kale u dhigo. Sababta wax weeyaan, gabdhaha Soomaaliyeed ee haatan jooga qaar ka mid ah waxyaalaha ay soo gudbiyaan, si gaara weliba aaladan tiktok la ay kusoo gudbiyaan, wax wanaagsan ma aha. Haddii marka tusaale, anigu wiil dhalinyaro Soomaaliyeed baan ahay, weligii ma guursanin. Markaan doonayay inaan guursado oo gabar Soomaaliyeed oo geyankayga aan calmado, waxaa qasab ah in waalidiinteedu ala tusto. Weliba option koowaad ayaga ayaa siinaya. Gabadha marka aan waalidka u geynayo, hadday noqoto aab, gabadha aan waalidka u geynayo hadduu noqdo aabbihii mise hadday noqoto hooyadii, waa in micnaha ay ku qanci kartaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo isqaawinayso aan xishoonaynin muuqaallo anshaxa Soomaaliyeed aan wanaagsanayn mar kasta soo gudbinayso, haddana waxa public weeyaane brefad ma ahana, haddana public dhigayso, haddana micnaha brefad aan ahayn public kusoo gudbinayso, uma malaynayay qof noocaas ah waalidkeyda in micnaha ay la rabaan. Haddii xitaa anigu aan jeclaado, laakiin iyagu ma ogolaanaya. Sababta waxa weeyaan, waalidku ilmihiisa meel xun lama rabo. Midda kale, maanta markaan fiirno dhalinyarta Soomaaliyeed ee runtii aad ku xun ee gabdhaha muuqaalada anshaxa u wanaagsanayn ka duwa, iyagoo micnaha lamaane u jilayaan, wax xun ku sameynayaan, markaan ka wax xun ku sameynayaan, diyaar oolaha inay xumaan iyagu sameeyaan, sida saxda ah gabadha ayada wiilka waligood ma guursanayo. Qof kastoo xun, ninka maanta salaada aan tukanaynin ee bihi abuurta calaaqada lahayn, markasta xusu xumaan soo gudbinayo, khamrada cabiyo, daroogada qeybeeda kala duwan isticmaalo, haddii su'aal la weydiiyo mustaqbalkii aad guursan doontaa, wuxuu dhahayaa anigu mustaqbalka waxaan guursan doonaa gabar wanaagsan. Gabar wanaagsan baan doonayaa inaan guursado oo isla markaana ilmaha aan dhali doono mustaqbal tarbiyeyn doonto. Gabar ehina raaligelinayso, waalidkay raaligelinayso, anigu raaligelinayso ayaan doonayaa diinta Islaamkana wax ka taqaano. Qof kasta ayaa sidaa ku fikiriyo, xitaa wiilka xumaanta sameynayo ayaa sidaa ku fikiriyo. Adigu marka koowaadba, hadda gabadhan bahdilkaasaa ku dhaca. Waa gabar Soomaaliyeed oo runtii, laakiin iyada Soomaaliyeedsan doorbideen. Bahdilka markii la fiiriyo dhafar ahaanteeda iyo muuqaal ahaanteeda iyo Alla subxaana watacaala siduu u sameeyey, waa gabar qurux badan oo runtii aldhihi karo dee gabdhaha wax ka mid tahay gabdhaha ugu qurux badan. Laakiin in quruxdeeda la fiirin waayo, jirkeeda in la fiirin waayo, ayadaa koosgaraysa. Because ayadaa gacanteeda ku dooratay bahdilka isla markaana maanta la bahdilay. Haddii ay ahaan lahayd gabar wanaagsan, maanta bahdilka kumaysa dhici lahayn. Waxaan rabaa marka oo muuqaalkan mise toobigan oo la hadlay usoo qaato waxa weeyaan, middan baan doonayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay u noqoto model. Middan baan doonayaa mise dhacdadan baan doonayaa in cashar laga barto. Gabar kastoo maanta daawanayso niiki soo xumaan soo gudbiso coolada asturin intimeeda macnaha aan mare saarinayn waxaan ku leeyahay, ugu dambeynta sidaas ayaa ku dambeyn doontaa. Maanta marka intaa bahdil noocan u kuu dhalaa, waxaan ku leeyahay isbeddel samee. Isbeddel waa samayn kartaa. Ingiliishka wuxuu dhahaa 1 minute can save a man, oo micnaheedu tahay hal daqiiqo qofku waa lagu badbaadin karaa. Adigu marka noloshaada adiga ayaa gacanta ku haysta, adiga ayaa isbedeli kartaa, adigana waxaad door bidi kartaa maanta qofkaa tahay inaa iska bedeli kartaa. Maxaan ku leeyahay waa isbedeli kartaa, dee intaadan shushmina aadi maalin waxaan aaminsan inaa ahayd qof wanaagsan.
marka xumaanta la soo gudbinayo gabdhaha isqaawinayaan gabdhaha oo kale xumaanayaan taageerka saareen nin kastoo macnaha xumaan soo gudbiyo isqaawiyo xumaan ka sheekeeyo isaguna sidaas u dambeyn doonta gabar kasta xirtaa inay guursato nin wanaagsan nin macnaha jir ahaan u diyaarsan maskax ahaan u diyaarsan lacag ahaan markay noqoto nin diyaarsan bay gabadha doonaysaa si saxda ah marka kuley jir ahaan u diyaarsan maskax ahaan u diyaarsan qof markuu maskaxdiisa diyaarsan tahay oo qoyaan u yahay wuxuu noqonayaa qof alle subxaana watacaala u dhow wuxuu noqonayaa qof macnaha shaqaysto wuxuu noqonayaa qof garanaya waxa isaga u wanaagsan adigu marka haddaad intaaba midna aad ahayn xumaan aad soo gudbinayso aqligaada uu yaryahay waxaan doorbidi oo aan isleeyahay qofka markuu isagu maskaxaan u diyaarsaneen wax kasta ayuu samaynayaa laakiin markaad tahay qof miisaamin oo wuxuu samaynaya ka fikiriyo oo tusaale aniga hadda youtuber baan ahay muuqaal baan duwaa muuqaalkan waan baahinayaa saaxiibaa dabanaya qurux badan oo igu xiran oo aada u sir badan muuqaalka marka waa inaan anigu fahansanahay ilaa inteeba uu saameyn yeelan karaa because waxaan private ma gashini public baan dhigayaa dad baa micnaha daawanayaan dadka daawanaya nin kastaba dabeecadda asaga u gaar ah buu allaweyne u dooray qof kasta qof baa idhalinayo qof baa micnaha waxaan ka hadlay wanaag u fahmayo qof kasta u siweeyaan marka waa inaan anigu nafteyda waxaan fahansanahay muuqaalkan dadku micnaha siday saameyn hadduu yeesho qaabka comment looga bixinayo kuwa way idhalinayaan kuwa micnaha runtii waxba ii sheegayaan kuwana way taageerayaan waana aaminsanah marka waxaa la dina wax weeyaan muuqaalka aad duubaysaan aad soo gudbinaysaan ha ahaado muuqaal islamarkaana kasoo fikirtay anigu maanta waxaan la hadlayaa muuqaalkan u quseeyaa wiilkii gabadha sidoo kale muuqaalka xumaanta soo gudbiya haddii aad wanaagsan tahay sharaf iyo karaamaa leedahay muuqaalkan naag iska saar waana iska bixi kartaa talada adiga kuma qasayso canaantana sidoo kale adiga kuma qasayso laakiin haddaad tahay qof xun oo sida gabadhaasoo kaleeta ah xumaan soo gudbiso coorada aan asturinaynin haddii aad tahay muuqaalka ila daawo ilana dhammayso waanadeena qaado allahana kaa dhigo mid diiwaanadii ay qaadan lahayd waxa weeyaan waxa aan aragno wax wanaagsan maaha gabdhaheenni waxay raadinayaan oo xumaan u samaynayaan inay micnaha la barto caan ay noqdaan lagu baray oo caan noqotay stagekan imaatay maanta calabdoon ba ahayd waxaa raadinaysay ni ay u kala kacsan tahay diyaarsan xoogaa haysto noloshaad wax ka bedeli karaa raadinaysay laakiin maxaad la kulantay bal caannimadii aad raadinaysay aad isku qaabinaysay aad u niikinaysay risaaltideeda haddii aad si kale u dhigay natiijadeeda maanta waad haysataa ee mareeda ka guro gabdhow alla subxaana wa tacaala uu naga taxadaray alla subxaana wa tacaala sharaf buu idin siiyey dadka soomaaliyeed ee dhaqankeenina sharaf bay idin siiyeen ee shariftiina ku ciyaarina haddaad sharaftaada ku ciyaarto anigoo youtuber ah kuma difaaci karo wiil soomaaliyeed ah kan adigu micnaha kula dhashay kuma difaaci karo hooyadaa iyo aabbahana kuma difaaci karaa meeshan sharaf baa lagu joogaa haddii sharaftaa mar dhimatana ma soo laabanayso waxaan ku leeyahay marka xumaantan aad soo gudbinaysaan si gaara muuqaaladan qaawinaya aad soo duubaysaan xumaan kale ma jirtee iska daaya waa talada ismarkaana adigu aan siin lahaa ee uguna dambeysay muuqaalka saxbi la aad bay la dheerada intanaan kusoo gogeynaya haddii tahay mar kuwaad oo channelkaa soo booqatay si naxariis leh waxaan kaaga codsanaya inaad ku soo birto ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaana u xiran haddii aad u joogtayne aad ayaa u mahadsantahay.